بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada walaashiina Sucaad videogan waxaa uga hadlaa khatarta ay ka imaan karto sokorta cad, khatarta ay ku leedahay sokorta cad ilmaha yaryar koriimadooda iyo caafimaadkooda ka jismi ahaan iyo ka maskaxi ahaan. insha Allah waxaan rajeynayaa in aan ka hadlo at least 7 ilaa 9 khatar ka imaada sokorta ay ku leedahay caafimaadka ilmaha iyo waxyaabihii la nooga baahan yahay ka waalid ahaan iyo ka mujtamac ahaan inaan ka digtoonaan khaasatan ama gaar ahaan ilmaha yaryar iyo sokorta iyo waxyaabaha saameynta ay ka imaan karto ilmaha yaryar marka sokorta la siiyo. so waxaan rajeynayaa insha Allah video ina wax ka faa'iidaan hadii wax laga faa'iido videoga please la share gareeyo dadka kale. jazakumullah khair. thank you so much dadka channel ku soo biiray recently waa idinka mahadcelinaa. soo dhawaada, welcome. This is your mininkina waay baa la jiray. This is your house, so thank you. waxaa marka aan ka hadlaa khatarta sokorta ka imaado. sokorta sideedaba ilmaha yariiska, ilmaha oo halka sana ilaa iyo ka yar babyga, ilmaha radiica ah mise ilmaha naaska la nuujinayo sokor in la siiyo ma aha. from 0 ilaa iyo cunug markuu soo caloosha soo baxa ilaa iyo 1 year uu ka gaaro sokor mamnuucay ka tahay, any kind of sokor. Allahumma waxaa la dhahaa timirtaas oo markay ay sunnada tahay ilmaha gacanta in loo mariyo oo afka loo saaro sida sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, taasa of course ku jirto, taas sokor soo galaysa. beside that, intaas sokortaas yar oo cunuga afka sunnada timirta loo saaray ma ahane wax kale sokor ma aha inuu cunuga consume gareeyo mise cunuga oo calooshiisa gasho la siiyo ilaa uu ka gaaro 1 sano ka bacdi ilaa iyo waxaa la actually 2 years hadda la recommend gareeyaa, laakiin waxaa waa ilaa first 1 year up to 2 years. hadda American hay-adda caafimaadka Mareykanka ilaa 2 sano sokorta way diidaa. qawaaniin oo recently soo baxeen waxay dhahaan ilaa 2 sano ugu horeeyo cunuga sokor added sugar ah, sokorta naturalka ah. sokorta waxay u kala baxdaa noocooyin badan ay u kala baxdaa sokorta actually. sokorta waxaan jeclaan lahaa qof walba sokor inuu fahmo iyo khatarta ay jismiga ee bini'aadamka ku leedahay. waxaan jeclaan lahaa ilaa YouTube Google gareysaan YouTube, anigana waan isku try gareyn aan soo link gareey haddaan arko inaad fiirisaan waxyaa marka sokorta la sameynayo, sokorta sida loo sameynayo iyo bahalka qasabka sida sokorta looga soo bixinayo processkaas markaa aragtid iyo sokorta finally noo imaado oo anaga cuntada ku darsano meeshay ka imaada iyo faa'iido la'aanta iyo waxyaabaha processka ay soo marto markaa aragtid sokor dhanaa naceysaa, sokor dhanaa waxaa ka qaadanaysaa fikrad kaleeto. waxaa fahmaysaa sokorta sun inay tahay sunta cadaal lahaa. sokorta nicknamekeeda waxaa waaye waa sunta cadoo dadka disho. so sokorta of course anaga videogan uguma talagalayo sokor hala dhaafa ahaan iyo sokor yaa la cunin sun waaye, taas ma aha hadafkayga maaha. waan taas wax badan aan shaqaynaynin waayo because sokor waa wax sanooyin soo jiray oo weligeedana sii jiraayo oo la sameeyo bini'aadamka custom ku noqday inuu consume gareeyo oo waxaa waaye hay-adooyin badan iyo business weyn ka dambeeyo waayo. waxyaaba sidaas laskaga istaaji kara ma aha, laakiin waxaan ku leeyahay qofkii danaynaya inuu more interest galo waxaa fiican inuu fiiriyo taariikhda sokorta sida processka lagu soo sameeyo markii la sameynayo iyo resultigeeda iyo sokorta cad sida loo sameeyo processka marka aragtida waxyaabo weyn ku fahmaysaa. anyhow sokorta cada marka waxaa lahaa sokorta added sugar, sokorta lagu daro oo zaa'idka ah. sokorta laakiin naturally cuntada ku imaada sida caanadoo kaleeto sokor natural ku imaado oo lactose la dhaho. sida waxaa waaye fruitkoo kale sokor natural ku imaado. sokortaas kama hadlay sokorta waxaan oo dabiiciga ilaahay cuntada ku abuuray kama hadlay. sokorta waxaan ka hadlaa cad oo bini'aadamka sameeyey oo taas waxyaabaha bini'aadamka sameeyey waxyaabo daruuri ama ahan waxyaabo laga maarmi karo waaye, laakiin waxyaabihii ilaahay oo cuntada soo geliy waa waxyaabo jirkeena u baahan yahay, maskaxdeena u baahan tahay oo loo baahan yahay. waa la dhihi karin waxaan ma cunayo mise waxaan uma baahni inuu ilaahay wuxuu usoo abuuray inuu bini'aadamka u baahan yahay waaye. so sokorta cadda waxyaabaha dadka bini'aadamka abuura waaye, sidaas daraadeeda wax loo baahan yahay maba ahaba waa, laakiin waa wax bini'aadamka oo asagoo gacantiisa ku samaystay oo sun asagoo isku dilaayo waaye oo dadka qaarna lagu dilo, dadka especially dadkaana fahansaneen dhibka sokorta ka imaan karto iyo dadka oo mujtamacooyinka aana sokorta iyo sunteeda aan saas u fahansanayna badanaa advantage looga qaadaa soodhada iyo waxyaabaha cuntooyinka sokorta badan iyo dadkaasay moor saameysaa adraarta sokorta ka imaado cumro degdega sokorta ka imaado mujtamacooyinkaasay sameysaa working class dadka incomekooda yaro oo faqiiriinta ah
mise development countries wadamooyinka oo faqiiriinta ah oona haysan dadkooda aqoon oo awareness ah khatarta sokorta ay leedahay iyo dowlad iyo system oo ka caawiyo dadka in ka protect gareeyo oo dadka ilaaliyo caafimaadkooda. Anyhow waxa waaye sokorta waxaa khatarta ay ku leedahay ilmaha waxaa waaye or bini'aadanka in general in ay qofka korkiisa sokorta markay ka badato obesity noqdo oo waxaa waaye sokortiya jirkiya waxay sii weyneyn sokortii ila sokorta halaha waxaa la leeyahay research la sameeyay dadka Mareykanka jooga waxaa la leeyahay waxay cunaan at least 19.5 qaadooyinka qaadada shaahiga lagu qaso 19 qaado sokor ay cunaan maalintii waxaana loogu talagalay oo bini'aadanka jirkiisa oo hay'adda caafimaadka Mareykanka ay ogolaatay waxaa waaye qofkii oo ilmaha yariiska 0 waayaan ilaa 2 sano from 2 sano ilaa iyo 4 sano waxaa loo ilaa iyo 6 sano waxaa loogu talagalaa lahay 5 qaado wax ka yar. Anyway qaado muhiim ah in qaado la cabiro iyo waxyaabahaas muhiimada waxaa waaye in sokorta cad ay sun tahay in loo baahan yahay oo dadka in use gareeyaan oo iska istaajinteeda sacab tahay laakiin loo baahan yahay ka waalid ahaan in ilmaheena what kind of relationship ay la build gareynayaan sokortan how u introduce gareynona mafhuumsa ay maxay ka haystaan aqoon ahaan iyo understanding ahaan maxay ka haystaan sokorta maxaan ku caawin karnaa in ay develop gareeyaan ileen waxyaabahan caado kasta oo la develop gareeyo waxaa lagu caadooyinka bini'aadanka qabaan asaaskooda waxay ka bilaabataa ilmanimada so ilmanimada maadaama aan fahansanahay xoogay leedahay oo maadaama also 2 sano ugu horeyso nolosha cuniga waxaa waaye waqtiga oo testigiisa dhadhankiisa baranaya carabkiisa cuntooyinka dhadhanka oo saameyn weyn ka leedahay cuntooyinka waqtigaas la siiyo 2 sano ugu horeyso nolosha saameyn weyn ka leedahay cunigiisa cusbada cuntooyinka badan la siiyo cusbada oo sii jeclaana cunigii sokorta badan la siiyo sokorta oo sii jeclaana cunigii waxyaabaha oo xawaash ku jiraan xawaashkaas oo la qabsana waxyaabaha cuntooyinka lagu introduce gareey inta la siiyo ilmaha markay leeyihiin stagekaas jiraan especially 2 sano ugu horeyso saameyn weyn ay ku lahaanaysaa dhadhanka iyo carabka iyo maskaxda cuniga in ay la qabsato dhadhamada qaar ay u fahanto inay u qabsato inay waxyaabo ay enjoy gareynay noqoto saas daraadeed waxaan leeyahay badanaa cuniga 6 bilood ah fiican in cuntada lagu anyways video hadda kama hadlayo waqtiga ilmaha laakiin waxaa fiican ilmaha 6 bilood in cuntada lagu bilaabo si ay systemkaas maskaxdooda iyo systemka oo la qabsiga dhadhanka ay la bartaan by the time ay 2 years gaaraan cuntooyinka rabtay mise cuntooyin oo well diverse ah isku dhex jiro cuntooyin badan oo isku dhex jiraan ay la qabsaan carabkooda fiican laakiin badanaa sometimes waalidiinta especially markay waalidiinta cusub ay yihiin ma fahansan cunigii cuntada ay ka daahinayaan mise cunigii 2 shay iyo 3 shay ay siinayaan oo cunto ah kaasoo limit gareynaya hadhow markuu sii weynaado cunto cusub ah ku bilaawday cunigii oo 2 sano gaaray cunigii ma qaadanayo waxyaabihii ku cusub buu dib ku qanaqanaysaa sidii oo u qaadan lahaa laakiin soo yar hadii waxyaabo badan lagu babrooweeyo oo dhadhankaas la qabsado then automatically dhadhankaas asaa ma diidayo caadi u noqonaysaa sokorta cayilkaasay keentaa sokorta waxay keentaa spike in cuniga dhiiggiisa kor u qaado marka qofka sokorta cuno kor u baxaa dhiiggiisa oo insulinkiisa baxo kor aado after 90 minutes ilaa iyo 90 daqiiqo kaleeto 90 daqiiqo ka bacdi cunigeedana blood pressurekiisa hoos u degaa dhiiggiisa hoos u degaa taasoo keenta markii inuu oo moody noqdo mood waxaa lahaa in oo irritated noqdo cunigii oo moodkiisa oo mazaajkiisa oo noqdo caajis kusoo xanaaq ka imaado oo yani maskaxda saameynaysa mood iyo irritation ay u keenaysaa frustration maxay kale u keenaysaa in cunugii active noqdo markuu cuntada cuno 9 daqiiqada ugu horeyso in cunugii active noqdo oo bobood keeno oo xarakadiisa zaaid noqoto sokortiya ku jirto ilan waa mukhaadaraad oo kaleeto waxay kaloo keeni kartaa fatty liver waxyaabaha la dhaho hadda ugu darno ilmaha yaryar lagu arko fatty liverkaas badanaa waxaa loo malaya fatty markaa maqashada waa cayil waa mugtaa baruurta waxaa u malaynaya inay ka imaanayso hilib mise saliid maya kama imaado baruurta saliid iyo hilib fatty liverkan waxaa la ogaada inay ka imaado sokorta badan oo cunuga korkiisa galaysa oo sii keedinaysa waxay isku bedelaysaa fatty liver waxaa la lahaa
liver maxaa la dhihi jiray beerka biniaadanka oo isbedelo kalarkiisa sokortii oo beerka cunto oo isbedesho fatty liver ka dhigto liver cayil ahaana u sameynaysaa anyways I don't think inaad si fiican u fasiri but saasay keentaa waxay kaloo keentaa ilmaha waxaan nahnay heart disease waxyaabaha wadnaha meeshaan wadnaha oo wadna xanuunay keentaa oo wadna xanuunkaasna badan waxaa arka teenager markay gaaraan iyo ka badan by the time ay teenager gaaro cunugii oo ahaa cunugiisu ka badan jismigiisa qaadanayay markay teenager gaaro waxaa ku bilaabatay stagekii oo laga yaabaa not all children ilmaha qaar waxaa laga inay ku bilaabato in wadnihiisa saameyn ka sameyso oo markaas cunuga marka uu qof weyn noqdo oo soo cumrigiisa yar cumri degdeg u imaato oo wadnihii heart attack noqdaan mise cholesterol ku dhaco mise maxaa la dhihi jiray stroke ku dhaco oo maxaa la dhihi jiray ay xirto meesha dhiigga maraayo oo ay xirto oo ay ku sameyso xiritaan taasoo saameynaysa heart attack taasna waxaa way khatarteeda leedahay waxaa kaloo ay ka yimaada waxaa waay type 2 diabetes oo qofkii sensitive u noqdo insulin sensitivity ay keentaa insulinting waxaa waay dhiiga type 2 diabetes dadka type 2 diabetiga intayna ku dhicin korkooda wuxuu la qabsadaa inuu ay ku badato insulintigaasna wuxuu keenaa sokortoo badatay especially ilmaha markay yar yihiin oo sokorta lagu badiyo saasay keentaa waxaa kaloo ilmaha ka khasaarisaa ay damage weyn ugu keentaa ilkahoodana waa nus jamaalahum waa ilmaha caafimaadka cunuga waxaa ka kasaysaa cuntada cuno ilkihiisa ilkaha cunuga haddii laga hadlayo tooth decay toothka suuska oo ilkaha galo oo cunuga oo ilka qabin haddaba cunuga oo ilka usoo bixin ay sii saameynay meeshii cunugii markuu by the time ilka usoo baxaan ilkama madow usoo baxaaya mise ilkihii hore kama madowanayaan ay suuska galaa ka cunaa cunugii waxaa ma iscontroli kara markaas laakiin waxaa adiga waalid adaa waxaa u fasaxoosi oo ilmaha ilkahooda luus garaynayaan ilmahan oo ilkahooda forever cunugii suuska soo yar galo struggle weyn oo face garayna dhib weynaa usoo zaa'iday easy ma aha in suuska laga takhaluso oo la raatiro wuu sii faafa ilkaha ku faafa waxyaabahaas dhan waxaa ka imaanaya sokortaasoo badanaan juuskana kamid ah ilmaha badanaa meeshay sokorta ay ooga imaato mise meeshay sokorta kasoo gasho waxawaaye juuska badan oo cabayaan iyo waxawaaye iyo waxyaabaha macmacaanka ay jecel yihiin bahalka sirabka ketchupka sokorta meelo badan added sugarka sokortan cad meelo badanaa lagu soo daraa cuntooyin badanaa lagu soo daraa labelka iyo cuntooyinka in laska fiiriyo la xoogaha yar la barto sida loo akhrin lahaa insha allah videoan ka sameynaa sida loo akhrin lahaa labelka waxyaaba markaa dukaanka soo gadanay maxaa iska fiirinay ka waalid ahaan anaga naftirkay ahaantayda waxaan qabnay problem juiceaan qabay aniga cereal iyo waxyaaba macmacaan kaleeto gurigaysa loogama cuno ilmahaygana sokorta ilmaha yaryariis oo kaleeto oo sokorta dhalada loogu shubaayo oo lagu introduce garaynayo ilmaha qaar anaga waxaan sameynaa cunugii oo yara caanada dhalada sokor loogu shuba asoona sokor ku weydiisan asoona sokorba ka siinin dhalada loogu shubaa sokor waxaan u malaynaa in sokortaas cunuga ay caafimaad usoo zaa'idinaya mise cunugu inay caafimaadkiisa u fiican tahay cayilinay cayilkaasa caafimaad empty calorieskaas iyo cayilkaasa waxaa u fahnaa anaga inay caafimaad tahay saasaana noo fahansiiyey ajdaadkeena sokorta waxaa waaye wax fiicana u aragnaa laakiin cunugii marka dhaladii oo la qabsanaa sokortii oo la qabsanaa dhaladu ku cabaay ilkihiisa way sii damage garaysmayaan carabkiisa iyo maskaxdiisa waxay la baranaysaa sokortaasay la qabsanaysaa markuu soo roonaado wax sokor ku jirin maana sokor ma cabaaya caano sokor lahayn problemkaasaa bilaabanaa ani ahaantayna ka shaqsi ahaan waa arkay experiencegaas igu dhacday ilmahayga qaar aan sokor la siinin oo sokor dhan aan cabin sokortooda ilaa hadda waxaa waaye chocolate iyo birthday cake xataa ma cunayaan ma jeclo because sokorti mala qabsanin jismigoo sokor kuwa qaarna waxaan arkay sokorta la siiyey 2 of my children sokor la siiyey markay yaraayeen oo saameynta ay kugu lahaatay ilmahaas clearly waa loo jeeday anoo hadda iyagoo hadda yarin oo ila joogaan ama kala arki karaa kala fahmi karaa ilmahana maxaa fiican in la dhaho ma ahan maya sokortaa siinin mise maya sokor cabin mise maya soo dhaha cabin ma ahana u sharax soo dhaha khatarta ka imaado soodhada gurigaaga waxa keeninkoodii horeba limid garay haddii keentidna fahansii inaan ilmaha iskama celin karaa badanaa waxaa fiican inaan waxyaabaha
damage u ah ilmaha la keenin ani hadda samarka hadda lasoo dhaafay waxaan go'aansaday inaan juice dhan guriga aan ka istaajiyo for 3 months 3 bilood aan juice ka istaajiyo si aan u baro systemkooda dhan horta uga baxo juice-ka oo ay la qabsadaan biyo cabitaanka cuntada ay biyo ku cabi jireen because juice ay usually ay cuntada ku cuni jireen qadada iyo markay wax cunayaan juice ay ku cuni jireen taasoo markay sababtay in biyihii cabitaankooda biyahana yaraado oo kamaan sababtay in biyo badan la cabin samarna way ahayd waxaan arkay ilmihiina biyo badan cabeynin oo juice leh marka ay mar walba ay mar walba ay biyo u baahdaan juice la cabaayo so taas waxay igu sababtay in aan juice dhan aan ka kadgaray waxaan arkay ilmihii hadda juice-kii hilmaameen some of the juice tastigii hilmaameen oo hadda lagu dhahay juice-kan ma cabi kari anymore that's so true kulligood ma of course cunug walba different way style laakiin kuwa qaarna totally juice-kii dhan hilmaamay maskaxdooda ka sameeyay kuwa qaarna waxa way haday arkaan way cabayaan hadayna arkin sidii awal ma laakiin ayaantii awal aan korkooda ka bixinaan guriga markaan juice-ka istaajiyo waxay ahayd sida oo mukhadaraad guriga laga istaajiyo kala news away this is not fair why you do maxaas noogu sameynaysaa waxaan maxaa waaye this is not fair dacwo iyo khayli waxay ahaayeen they were protest ay sameynayeen tartiib way la qabsadeen markay ogaadeen this is it you get the juice waxaa helaysiin juice markaa la qabsatiin biyo cabitaankiina cunto ku cuniga gashiin juice wuxuu noqonaa waxyaabo sometime lasoo gado oo as a privilege loo soo gado is not something that we are entitled all the time la cabaayo ma ahan alxamdulillah waxaan ka arkay faa'iido istafiido weyn aan ka arkay oo aad iyo aad u saameysay ilmaha caafimaadkooda badanaan waxaa fiican ilmaha booster iyo wax guriga lagu dhijiyo oo cuntooyinka healthiga iyo sokorta iyo ka hadlayso si u fahmaan cunug waxaa rabta adiga muhiimadaada ka waalid ahaan waxaa waaye inaa cunug wax ka celisid le maahna waxaa u baahan tahay inaa cunuga fahansiisidaa bartid cuntada khatarta leh cuntada aan khatarta lahayn cuntada sokorta badan iyo adraarka ka imaado so knowledge-kaas iyo awareness-kaas iyo message-kaas maanta dhan aan leedahay kan sokoraa ku badan sokorta badan is not healthy this overeating ma fiicno sokorta badan ma fiicno cuntada laisku badiyo ma fiicno cuntada rasuulkan wuxuu dhahay 3 meel u kala qaybi xadiiskaas bartid oo ku tabaqisan caloosha thuluthkeeda waa cunto waay thuluthna nafas waaye thuluthna biyo waaye then apply every time cunto cunayeen la soo xusuusiyo adiga markaa wax cunay aad leedahay aniga caloosheeda booskii cuntada waa buuxiyay booskii biyihii ii haray iyo booskii tanafuska ii haray waa inaan iska istaajiyo waay because haddii kale booskii kale aan qaadanaa booskii biyaha aan cuntada sii gaarsiinaa caloosheeda overeating ay noqonaysaa mise overfull aan noqonaa inay marka messagadaas oo kale ay fahmaan ay kaa maqlaan cunuga wuxuu develop garaynaa asagana understanding iyo fahmid iyo wuxuu develop garaynaa inuu asaga naftirkiisa oo marka ay waxyaabahaas ay qabsato oo calooshiisa oo full noqoto oo inuu isla anigan waa overeating aan sameeyay ay tookada kale inaan iska ilaaliyo waayo overeating iyo ma fiicno because caloosheeda too much ma dhaqaaqi karay so message adoon cunuga dhihin waxaad ka badan cunto badan ha cunin adoon dhihin inuu cunuga attack garaynaynin cuniga ka caawin kartaa inuu bildi gareeyo oo fahmo healthy eating waxay tahay iyo bildi gareeyo healthy relationship with food haddaa aragtay cuniga doo ku last time aniga gabadheeda waxay dhahday waxaan aqsanahay chocolate isii I was like oh really because badanaan chocolate-kaas usoo gaday because of some reasons so chocolate-kii ogtahay inuu guriga yaalo waxay dhahday iisoo bixi chocolate because hadda waxaan aqsanahay haddaa u baahana then I was like no we don't eat chocolate ma cunayno adoo xanaaqsan chocolate ma cunayn so for some reason waxay iska soo dhacdhacsiday inay markay xanaaqsan tahay chocolate u baahan tahay I don't know where message-kaas meeshay kasoo fahantay but that was a very serious message khatar oo wuxuu ahaa ani ahaantay ka waalidaha markaa maqlay alarm i geliyey so waxaan nahay maamii maya adoo xanaaqsan ma cunayno because then maskaxdaada waxay la balaranaysaa markaa xanaaqsanahay chocolate cunaa then maskaxdii every time aa xanaaqsid chocolate kaa rabtaa no let's deep breathing samee ishelb garey marka deep soo fiicnaatid imaa markaas chocolate ku siinaa then it was so sweet but it was also learning moment ahead so we need to develop those kind of a message be aware of okay cunigan muxuu develop gareynayo markuu xanaaqsan yahay ma cunto ma cunoya markuu xanaaqsan yahay sokor zaid ma cunoya sokortiisa see looga yareynaa juice-kaasoo guriga laga yareeyo juice-kaas I think I would advise gareyn lahay badanaan anaga juice-kaana saameeyo
iyo chocolate iyo macmacaanada oo laga yaray guriga oo occasionally loo soo gado iyo waxaa ketchup oo kaleeto iyo stuff like that. Ketchup waa la siinaa, anaga ketchup waa use garaynaa, laakiin okay, don't overeat it, this is enough. waxyaabahan ketchupka kastaan yar ka bacdi wax laguguma daraayo intaa lay waay for the maanta. haddii cunugan maanta ay soda hal xabo soda waxaa lagu leeyahay qofka weyn sokorta loogu talagalay way ka badan tahay, because qofka weyn waxaa loogu talagalaa ilaa iyo 6 spoons. qofka female ah gabar ah, qofkii oo nin aan waxaa loogu talagalay ilaa 9 qaadada sokorta maalintii aa loogu talagalay sokor all day. halka gasac oo soodhadana intaas ka badanaa ku jirto, 9 qaada ka badanaa ku jirto. so haddii maanta cunugii oo chocolate cunay waa inuu ogaada okay, I had my treat today, maanta chocolate cake macmacaankayga waa cunay, wax kale ma qabi rest of the day. so managing and balancing why the key. ma ahan cabiraad okay meeqa qaado cunugii, ma ahan cabiraad iyo macna nooma sameynayso in cunugii xirmaan lagu sameeyo zaa'idan macna nooma sameynayso, because lama joogaan markay weynaadaan. waxaan rabnaa inay ayaga discipline qabaan, ay ayaga xukumi karaan, ay ayaga iscontroli karaan, ay ayaga fahansan yihiin khatarta sokorta leedahay iyo khatarta cuntooyinka xun leeyihiin in general. so ha ka celin wax walbaba adiga ha control garaynin, because controlka ayu adiga booliiska ma ahaanaysid all the time madaw soconaysid, laakiin guide garay. haddaa aragtid cunugaaga oo waxyaabo bilaaway oo sokor inuu cabo mise waxyaabo energy drinks mise waxyaabo adiga aad rabin cabin, ha panic garaynin. problemka jira fahan in cunugan yaantan juuskan xiiseynayo mise cabitaanka mise cuntadan xun xiiseynayo. okay, aniga waa fahmay as a waalid markaa saas oo kale oo aragtid problem inuu ku haysto cunuga waxyaabo adiga rabin inuu kusii socdo oo cunayo on a daily basis, maalin walbaba joogta u cunayo, waxaa laga yaabaa markay dhahdid okay, tartiib sidee marka ani aan saameyn ugu sameyn karaa cunugan oo tartiib asaga u halbagarayn kara inuu fahmo khatarta waxyaabahan ka imaanaysa, anigana ula manage garay inuu tartiib iskaga yareyn lahayd step by step. so cunugida more adiga aadan too much adiga aada overtaking ku sameynaynin oona laakiin fahansiinaysid more likely cunaha badanaa caafimaadkooda way jecel yihiin, messageka positiveka way qaataan, naftooda way kargaraynayaan, especially hadda adiga role model u tahay oo adiga nafsirkaagii aada healthy eatingkaagii caafimaadkaagii kargaraynaysid oo adiga soodhada isku dadalaynin adiga aada too much sugary or too much candy aada cunaynin, way ku dhagaysanayaan wayna danaynayaan caafimaadka naftooda way jecel yihiin. ilmaha nowadays kids they don't wanna يعني disease ma jeclo, they don't wanna die, they really care about their health. it's all about how are we delivering the message kasa ugu deliver garaynona messageka iyo how oo ilmaha ay u build garaynona understandingkooda iyo awareness-kooda around caafimaadka saxda ah mise cuntooyinka saxa ah. sokorta waxaa waa empty calories waay. maskaxdeen waxay u baahan tahay sokorta naturalka, laakiin maskaxdeen uma baahna sokorta cadda. beeniyaa lagu sheegin lagu dhihin sokorta maskaxday u baahan tahay, maskaxdaa sokor u baahan. yes, maskaxda sokor way u baahan tahay, laakiin maskaxda waxay u baahan tahay sokorta naturalka dabiiciga ilaahay noo abuuray oo baniaadamku ugu talagalay. sokorta fruitka laga helo, sokorta oo naturalka ah oo ilaahay abuuray oo cuntooyin badan ku dhex jirto. laakiin sokortan oo man-made-ka ah oo baniaadamka sameeyey, sokorta cadoo lasoo warshadeeyey oo lasoo 9 warshad soo martay oo waxba benefit lahayn, then in lacag laga sameeyo oo dadka healthigoodana lagu damage gareeyo, ma ahane benefit kale ma lahan, nutrition ma lahan, caafimaad ahaan kubcin ahaan ilmaha caafimaad uma sameynayso. empty calories-kan cunugan inay fatty liver disease ku ridaan, inay insulin resistant ka dhigaan jismigiisa la qabsada, sokorta badan la qabsado, hadhow type 2 diabetes iyagu ku dhacdo soo yarba cunugii oo marka uu xoogaha weynaado oo type 2 qof weyn noqdo sokorta ku dhacdo qaabka labaad ah, in wadna xanuun iyo waxyaabo uu imaado cunugii, in activity cunugii hyper ka dhigto iskuulkii ku focus gareyno cunug baaqula cereal cunay waxa waay baaquli sokor cuno kale waay. waxyaabaha sokorta cunay la sirag sokora laga sameeyaa, waxyaabaha sokortaas damage la u keena cunugii inay attentionkiisa iyo irritation iyo mood swing iyo moodkiisa isbedelayo, maskaxdiisa isbedelayso, cunugii oo xanaaq badan odol badan, cunugii oo marna happy ah oo kor sokortaas qasaysa ilaa sida qof mukhadaraad cuno kaleeto, haddana hoos u dhacayo, haddana u baahan. so waxaa fiican oo lagu advice garaya waalidiinta inay ilmaha regular diet-kooda siiyaan cuntadooda caadiga healthiga ah,
sokorta ka yareeyaan juiska ka yareeyaan intii awoodaan kulligeen qof perfect ma lahan qof 100% ma lahan hadafka waxaa waa in muhiimada khatarta waxaa cununa ay leedahay aan fahansanaano aan anagana aan isku taragreyno ina aan manage gareyno mise ina aan iska ilaalino intii tabarteena oo insha Allah ilmaheenana aan barno sokorta saameynta ay leedahay positive ways markay u weynaadaan ilmaha waxaa la dhahay ilmaha yariiska lagu soo baray markay high school iyo college aadaan ilmaha cadaanka research la sameeyay they're more likely waxay sameynayeen choiceooyin oo sax choice fiican ay sameynayeen compared to ilmihii oo sokorta lasoo barin waxaan sokorta lagu soo bilaabay iyagoo yar oo lasoo manage gareyn because badan waxaa loo malay dadka in kuwii laga ilaalinayo markay yareeyeen markay weynaadaan iska baxayaan oo isku dadalayaan ma aha saas the more cuniga oo knowledge-kaas build gareeyo oo self discipline kaas build gareeyo the more likely cunigaas oo markuu choose gareynayo inuu sokorta cunan oo ku choose gareynayo soo fahansan oo ay saameyntiisana ka yaraanayso ay saameynta khatarta ka imaanaysana ka yaraanayso I hope ina waxaan rajaynayaa video wax ka fahnay too much ugu dheeraaday I hope ina aan ku dheeraano oo Englishkiina aan kugu too much idinkaga dhigin but I hope inshallah wax ka faa'iideen rajaynaa please qofkii oo video la soo dalbaday oo abayooyinka baa kamid ah soo dalbatay waxaan rajaynayaa idan ina wax ka faa'iiday inshallah kulligeena khayr idin rajaynaa jazakumullahu khayr wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh